maqaala aad u badan ayaa laga qoray arrimaha la xiriira hasaawaha, mararka qaarna waxaadba ku wareereysaa waxa runta ah iyo waxa aan runta ahayn. Marka aad xiriir yeelanayso, waxaad xiiso u qabtaa bilaabashada noloshaada iyo qofka aad baratay, laakiin waxaa jira waxyaabo dhowr ah oo la doonayo inaad maskaxda ku hayso. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa shan arrimood oo dadka xiriirka jacaylka sameynaya aysan intooda badan fahamsanayn ama sida ay moodayaan aan ahayn. Kow, ka xiisa dhicida. Marka ugu horreysa ee la isbaranayo labada qof, midba kan kale ayuu aad u xiiseeyaa, waa inaad niyadda ku haysa in xiisahaas uusan noqonin mid durbadiiba dhammaada oo meesha ka baxa. Dadku waxay u maleeyaan in xiisaha uu yahay wax mar walba jooga, waxayna iloobaan in marka la isbarto kadib loo baahan yahay mas-uuliyad lagu ilaaliyo xiriirka. Intaad marka aad xaqiijiso kadib, unbay iman karaan kalsooni iyo jacayl waara. Labo, isku doog lama aha. Lamaanayaasha badanaa waxay hilmaamaan in qof walba uu leeyahay doog u gaar ah iyo waxyaabo u daneynayo. Way dhici kartaa in waxyaabo dhif ah aad isla jeceshihiin, laakiin xisaabta ku darso inaad arrintaasi ku qanacsanaato. Mararka qaar labada qof haddii ay qodobkan hilmaamaan, waxaa imaada khilaaf saddex dagaalka labada qof. Dad badan waxay aaminsan yihiin in lamaanayaasha isku faraxsan aysan weligood isdagaaleynin. Taas sax ma aha. Labada qof ee nolosha ama hasaawaha wadaaga waxyaabo ayay isku mandhaafi karaan, wayna isku dhacayaan. Haddii aadan taas filanayn, waxaa khatar galaya xiriirkiina. Afar, in la jeclaado waalidkaaga iyo saaxiibadaada. Marna ha filin in qofka xiriirka aad la wadaagto uu jeclaado dadkaaga, sababtoo ah qasabku ma aha. Lamaanayaasha qaarkood waxaa ka dhaadhacsan in haddiiba iyaga la jecel yahay, dadkoodana la jecel yahay. Way habboon tahay in waalidkaaga iyo saaxiibadaada lagula jeclaado, laakiin ma aha wax aad filan karto. Shan, in la isla joogo. Haddii ay kula tahay in lamaanayaasha isku faraxsan aysan weligood kala fogaanin, waad ku qaldan tahay. Marxaladaha adduunka ayaa kallifa in la kala tago iyadoo la isjecel yahay. Waxa keliya ee la rajayn karo waa isku soo noqoshada. Nolosha micnaheeda ma aha in hal goob la isla joogo, waayo xaalado badan ayaa nala soo darsa. Dadka qaar xiriirkoodu waa uu burburaa marka lamaana mid uu damco inuu shaqo u aado dal kale ama waxbarasho uu doonto dibadda. Sababtu waa in markii horeba arrintan aan lagu sii xisaabtamin. Hadda dhammaan arrimahan xasuusnow marka ugu horreysa ee aad bilaabayso xiriirka hasaawaha.